محمد حسين روبلي رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليه او كلن لقاتي هاوينكا لبدا اقل اي بارلمانكا فدرالك الصوماليا او اي هوغامينيسي وزيركا هاوينكا يو هورمارينتا حقوق الادنها ايا شيغي ان دولدا الصوماليا اي كغو انتهي سيدي لو حقيجين لها قوندادا 300% اه اي هاوينكو اي كوليهين غولياشا قرانكا wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniifa Ibrahim Xabsade oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin matalad siyaasadeed oo muuqata ayna tahay mid ka timid bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyadoo taasi laga duulayna ay ku hawlgali doonaan sidii loo xaqiijin lahaa kuraasta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha dawladda waxayna uga mahadcelisay ra'iisul wasaaraha xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed maanta waxaan kulan la qaadanay ra'iisul wasaaraha dalka oo guud ahaan warbixin naga siiyay doorashooyinka iyo halka uu marayo wadanka xaaladiisa kadib ayaan kala hadalnay dana kuraasta gabdhaha een runtii ra'iisul wasaaraha warbixin guud uu naga siiyay in wadanka doorasho uu dhaqaaqay een doorashana la galay een khilaafaadkii jireyna la isku day in la xaliyo ilaa haddana ay fiican tahay in meeshii marayso oo dhamaan dhawaan loo dareeray doono doorasho oo already loo dareeray in gabdhaha baarlamaanka inta badan waxay ka hadleen quraasta gabdhaha iyo muhiimadda ay leedahay in waxa la isla gartay oo kulan ka soo baxay in 300% la xaqiijiyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu noo ballan qaaday in 3 kursi hal kursi ay gabar noqon doonto in gabdhaha baarlamaanka ay codsadeen in laga dhabeeyo in sanadkan lagu guuleysto inaan gaarno 300% sidoo kale waxa laga hadlay fiiska lacagaha ee quraasta maadaama ay badan tahay in sanadkii 2016 ay ahayd lacagta ee gabdhaha ay ka yareed lacagta ay rag ay bixinayeen sidoo kale codsigaasna ee reesara uu naga aqbalay waxaan rajaynaynaa in la fuliyo hadii la idmo ee reesara waxaan kala hadalnay runtii oo aan u soo bandhignay inaan rabno in wax cad oo aan doorasho ku aadi karno inaan helno oo ay tahay in quraasta gabdhaha 300% lagu xaqiijin karo een reesara waxaan dhahnaa waxaan rabnaa 3 kursi oo in ay qabiiladu leeyihiin in hal kursi uu gabar noqdo wuxuuna inoo ballan qaaday in kursiga gabdhaha la soo hormarin doono een la kursi 3 kursi in hal kursi ay gabar noqon doonto ballan qaadkaas uu noo sameeyay insha Allah wixii process ana oo noo dhimanna inuu isaga ka sii shaqeyn doono ayuu noo ballan qaaday Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii ugu dambeeyay wadaayo kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qabta bashooyinka waxauna sheegay ra'iisul wasaaraha in kulamadaasi uga gol leeyahay xalinta khilaafaadka xilligan jira si loogu dareero doorashooyin dalka waado ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking dhigso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking